waxay ku bilaabanaysaa dagaal culus oo rasaas ah oo ka dhacaya dhismo gudihiisa. Ciidamada khaaska ah ayaa la dagaalamaya koox argagixiso ah oo hubeysan. Hogaamiyahoodana waxaa lagu naanaysaa kabtan. Wax walba waxay u muuqdaan wax dhab ah, balse waxaan ogaanaynaa inay tahay ciyaar video game ah. Waxaana ciyaaraya nin lagu magacaabo Kuan Yu oo horey uga tirsanaa horyaalka qaranka ee Taekwondo. Kuan Yu wuxuu ahaan jiray xiddig caan ka ah ciyaaraha, balse noloshiisa way rogmatay markii uu ku lug yeeshay rabshado xooggan, taasoo keentay in laga saaro kooxda qaranka. Waqtigan xaadirka ahna shaqo ma haysto, mustaqbalkiisuna ma cadda. Waqtigiisuna wuxuu ku lumiyaa internetka isagoo ciyaaraha ku mashquula si uu uga baxsado xaqiiqda noloshiisa. Maalin wuxuu ku war helaa taleefan yaalla meel agtiisa oo si joogto ah u dhacaya. Ugu dambeyn isagoo ka xanaaqsan ayuu qabtaa. Waxaa la hadlay cod dumar ah oo ka baryaysa inuu taleefanka u geeyo gurigeeda, iyadoona u ballan qaadaysa inay siin doonto $800. Waxay ula muuqataa in helidda lacagtu tahay mid sahlan, sidaas daraadeed Kuan su'aalo badan ma weydiiyo. Wuxuu qaaday taleefankii wuxuuna la aaday ciwaankii la siiyay. Markuu gaaray guriga, albaabku wuxuu ahaa mid furan. Haweeneyduna waxay ku jirtay qubeyska. Waxay ka codsatay inuu taleefanka uga tago sariirta, lacagtiina uu ka qaato. Intuu baxayay, Kuan wuxuu kula taliyaa inay albaabka xirato. Laakiin subaxdii ku xigtay, boolis ayaa si lama filaan ah ugu soo galay gurigiisa, waxayna si toos ah u xireen isaga. Waxaana lagu eedeeyay dil iyo weerar ka dhan ah haweeneydii. Kuwan wuu la yaabay, wuxuu u sheegay inuusan aqoonin haweeneyda, uuna kaliya u geeyay taleefankeeda. Laakiin boolisku waxay haysteen caddeymo culus. Qofkii dilka lagu geystay, farihiisa iyo DNA-giisa ayaa laga helay guriga haweeneyda, iyo kaamirada amniga oo muujinaya inuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee guriga gala. Bilowga dacwada waxay u muuqatay mid fudud, laakiin Kuan wuxuu ogaa inay wax khaldan yihiin. Hooyadiis oo si buuxda ugu kalsoon in wiilkeeda yahay mid aan waxba galabsan ayaa si geesinimo leh u difaacda, waxayna raadisaa caawimaad dadweyne, iyadoo ugu dambeyn la xiriirta qareen caan ah oo lagu magacaabo Jian San si uu u difaaco wiilkeeda. Marka hore Jian San wuu ka cagajiidaa, laakiin markuu arkay sida hooyadu uga naxsan tahay ayuu aqbalaa. Nasiib darro, isaga oo xitaa garabkiisa ah, cadeymuhu waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan. Maxkamadduna waxay ku xukuntay xabsi daa'im uu ku qaadanayo xabsiga ugu adag. Xabsiga gudihiisa, Kuan wuxuu la kulmaa cadaadis weyn. Waxaa si gaar ah u dhibay hogaamiye kooxeed la yiraahdo Diaksu. Marka uu la dagaalamay gardarrada, waxaa dusha laga saaraa isaga, waxaana lagu ridaa keligii xabsi mugdi ah muddo 80 maalmood ah. Markii laga soo saaray xabsiga, wuxuu ekaa meel aad u adag. Isagoo murugaysan ayuu mar isku dayaa inuu is-dilo. Booqashada kale ee hooyadiis waxay u sheegtaa in qof la soo xiriiray uu sheegay inuu hayo caddayn muujinaysa in Kuan uu ka maqnaa goobta dilka. Rajadii ayaana ku soo laabatay, laakiin dhowr maalmood kadib, waardiyuhu wuxuu siiyay warqadaha dhimashada hooyadiisa oo is-dishay. Kuan aad buu uga murugooday arrinkaas. Maalintii xigtay, Diaksu iyo kooxdiisu waxay weeraraan isaga. Dagaal ayaa halkaas ka bilaabma. Kuanna wuxuu ku guuleystaa inuu dhaawac xun u geysto Diaksu. Markaas ayuu isagana is-dhaawacaa, waxaana lagu qaadaa ambalaas. Balse tani waxay ahayd dhagar uu qorsheeyay, isagoo ambalaaska dhexdiisa ku weeraray waardiyaasha si mucjise ahna uga baxsada. Wuxuuna u cararaa dhanka xafiiska qareen Jian San, isagoona weydiiyay qofkii caddayntiisa hayay. Halkaas ayuu ka ogaadaa in hooyadiis la khalday, mana jirin wax markhaati ah, taasna ay u badan tahay inay sababtay geerideeda. Kadibna wuxuu ku wareejiyaa silsiladda hooyadiisa. Laakiin markii dambe, Yo Wol oo ahayd saaxiibtiisa ciyaarta video game-ka ayaa la soo xiriirtay, waxayna ku casuuntay gurigeeda. Halkaasna ayay ugu sheegtay inay tahay hacker xirfad leh, kadibna ay ku soo biiraan kooxdiisii kale ee ciyaarta. Waxayna u sheegaan inay ka caawinayaan kiiskiisa, ayna baaritaan dheer ku samaysay kiiskiisa. Waxayna la wadaagtaa in la been abuuray caddeymihiisa, DNA-giisa iyo faraha laga helay meesha, iyo sidoo kale kaamiradana la beddelay, ayna ahayd shirqool weyn oo loo dhigay isaga. Kadib waxay helaan dambiyaal badan oo horey u dhacay, kuwaas oo la mid ah kiiskiisa. Dhammaan waxaa ka muuqda baabuur madow oo ag jooga meel kasta oo fal-dambiyeedku ka dhacay. Kadibna waxay daba galaan gaariga ilaa ay soo gaareen meel uu ka dhacay fal-dambiyeed kale. Halkaasna waxay ku arkaan meydka iyo dad hagaajinaya goobta, iyo sidoo kale kaamirayaal been abuuraya caddeymaha. Dhinaca kale, waxaan ogaanaynaa in Chu Yeri oo ah gabadh uu dhalay nin awood badan ay tahay dambiilaha dhabta ah ee ka dambeeya. Waxaana soo baxaysa in qareen Jian San oo markii hore u muuqday qareen daacad ah uu yahay maskaxda ka dambeysay dhammaan fal-dambiyeedyada. Isaga ayaana dooran jiray qofka lagu eedeynayo kiiska, isagoo adeegsanaya kombuyuutar awood badan oo sir ah. Markana waxaa bartilmaameed u ah haweeney, isagoo raba inuu dusha ka saaro kiiska dilka. Waxayna iyadu hurda ka qaadaan faraheeda iyo DNA-geeda. Kadibna waa la soo wacaa, waxayna ka codsadaan inay la kulmaan.
balse kuwan oo dhegeysanaya ayaa ogaaday in codkan uu yahay isla codkii horey u mashimay. Wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo, balse intii uu ku jiray waxaa soo weeraray Diakso oo xabsiga kasoo sii daayay Jiang San. Wuxuuna maareeyaa inuu ka badbaado, kadibna wuxuu isweydiiyay siduu ku ogaaday meesha uu joogo. Si lama filaan ah wuxuu qalab raad raaca ku arkaa silsiladda hooyadiis oo uu soo siiyay Jiang San, waxaana u caddaata in wax kasta uu ka dambeeyo isaga. Kuwani kooxdiisa waxay isku dayeen inay jebiyaan xaruntiisa si ay u soo saaraan dhammaan caddeymaha, wuxuuna geliyaa falaashka. Laakiin Jiang wuxuu horay ugu daray Diakso inuu weeraro Yowol iyo kooxda inteedii kale. Kuwana waxaa u soo baxday laba doorasho: inuu asxaabtiisa soo badbaadiyo iyo inuu sugo inta caddeymo dhammaystirmayaan. Wuxuuna u dhaqaaqaa inuu soo badbaadiyo kooxdiisa, isagoona halkaas uga tagay falaashka. Nasiib wanaag waxaa goobta soo weeraray ciidan, wuxuuna ku guuleystaa inuu badbaadiyo. Kadib dhammaan kooxdu waxay u cararaan xarunta TV-ga si ay dhammaan xogta u baahiyaan shacabka hortooda. Iyagoona lagu raad joogo, waa inay iskala qaybiyaan si midba midka kale waqti u helo. Kuwana wuxuu maaweeliyaa booliiska, ugu dambeyn wuu isku dhiibaa si waqti loogu helo baahinta xogta. Jiang San wuxuu mooday inuu guuleysto, wuxuuna bilaabay dabaaldeg, laakiin wuxuu hilmaamay inuu ka saaro USB flaashka, taasoo Yowol ka saaciday inay xogta si qarsoodi ah u wareejiso. Waxayna si toos ah u jabsadaan TV-ga. Dadka oo dhan waxay ogaadaan runta in caddeymaha la been abuuray. Fadeexadaha iyo dambiyadana uu ka dambeeyay Jiang San. Ugu dambeyn Jiang San waa la xiray, halka kuwani saaxiibadiis la cafiyay, dambiyadiina laga saaray. Filimkan wuxuu ku soo dhammaanayaa iyagoo ku jira jawi farxadeed, kuwani kooxdiisuna ay wada fadhiyaan.